ee bariga Soomaaliya iyo albaabka bariga gacanka cadan badka guud ee Soqatra waa 3769 kiiloomitir oo isku wareegsan taasoo ka dhigan inay 3 mar ka weyn tahay dawladda Bahrain ee Khaliijka dhacdo barta ugu dhow Soqatra dhulka Yemen waxay ka fogtahay 300 kiiloomitir halka magaalada Cadan ay 900 kiiloomitir u jirto laakiin dhinaca kale wax ka yar 100 kiiloomitir ay ka baxsan tahay xeebaha bariga Soomaaliya dhererka jasiiradda waa 125 kiiloomitir بلعيدنا 42 إلى 50 كيلومتر dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa ilaa 175,000 oo qof magaca Soqatra waa magacii ugu horeeyay ee loo bixiyo qaabab kala duwan ayaa loogu dhawaaqaa sida Soqatra Soqatra Soqotra Soqatra inkastoo Yaquut al-Hamawi uu leeyahay magaca Soqatra waa Carabi haddana waxaa la rumaysay in asal ahaan magacan uu ka soo jeedo luqadda Sanskrit oo ah luqad Hindi qadiimi ah oo waxaa la leeyahay magaca Soqatra wuxuu ka imaaday Sukhatra oo macnaheedu yahay jasiirad sidoo kale Duwayfa Soqatra jasiiradda sacaadada sidoo kale arshiifka ama kaydka taariikhda Gariiga waxaa ku qoran in loogu dhawaaqo Du Sakaridis taariikh ahaan tuulo lagu magacaabo Raakif oo dhacda bariga jasiiradda Soqatra ayaa waxaa laga helay raadad ama goob kumanaan sano ka hor lagu samayn jiray dhagaxaan loo adeegsan jiray adeegsiga bini'aadamka waa casrigii iyo dhagaxaanta ama casrul xajari ama xilligii dhagaxaanta laga qori jiray midiyaha la adeegsado waa sida ay sheegeen guddi baaritaan ruush iyo yemeniyiin iskugu jiro sidoo kale waxaa laga helay qubuuro ay ku jiraan qolfoof dadeedo aad qadiim u ah iyo weliba midiyo biro ka samaysan alaabtaas dambe waxaa lagu qiyaasay in la adeegsan jiray waqti hadda laga joogo ilaa 3,000 oo sano sidoo kale deegaan jasiiradda ka tirsan oo lagu magacaabo Aryuush ayaa waxaa laga helay sawir gacmeedyo ku sawiran dhagaxaan laakiin lama xaqiijin taariikhdeeda waa sawir la mid ama u eg kuwa laga helay jasiiradda Carabta lama yaqaan taariikhan markii uu bini'aadamku lugta dhigay jasiiradda Soqatra laakiin lagu magacaabo Alexander Sidorov oo ah caalim Ruush ah oo ku takhasusay raad raac dadkii hore ahna madaxa mutxafka shucuubta mutaxadiriinta ee Ruushka oo hogaaminayay guddiga baaritaanka Ruushka ee Soqatra gaari ayaa leh waxaan aragnay goob lagu noolaan jiray xilli aad u sii horeysay taasoo daliil u ah in jasiiradda xilli aad u fog la deganaa dadka ku nool jasiiraddan sida ku qoran arshiifka ama kaydka caalamiga waa dadkii ximiiriyiinta Yemen ee ka soo haajiray Mehra oo Yemen ka tirsan iyo weliba Yemeniyiin mar hore ka soo haajiray Afrika waxaa muhiim ah inaad ogaato in 3,000 sano ka hor waa xilligii uu dumay biyo xireenkii Ma'rib in Yemeniyiin fara badan u haajireen jasiiradda Carabta qaybaheeda kale dhulka Shaam إلى أفريقيا سورة الصبا أي أرنكاس كورنتي inkastoo jasiiraddu soo martay mawjado duulaan Boortaqiis Ingiriis iyo aqwaam kala duwan haddana waxba kama bedelmin dadka ku nool sida ku qoran kitaabka lisaanul carab ee Xamadaani qoray asalka dadka jasiiradda degan waxay ka imaadeen Mahr ibn Hidaan laakiin haddii aan wax yar fiirino sida ku qoran arshiifka ama kaydka Soomaalida in dadka dega jasiiradda Soqatra ay yihiin qabaa'il Carab Maxamuud Saalix oo ah dad Soomaali ah waxayna daliilsanayeen in dadka halkaas degan ayna ku hadlin af Carabi laakiin waxaa xusid mudan in Carab Maxamuud Saalix ay yihiin Mehriyiin oo ah dad dego Yemen ilaa saltanada Cumaan halka sidaan soo sheegnayba dadka Soqatra ku nool ay yihiin Mehriyiin haddaba si kooban dadka halkaas degan waa Mehriyiin haddii ay yihiin Soomaali Carab Maxamuud Saalix ama Yemeniyiin Soqatra waxaa looga hadlaa luqadda Mehra oo ah luqadda ay ku hadlaan dadka Mehriyiinta waa luqad aan Carabi ahayn Soomaalina ahayn waxaa lagu xisaabiyaa luqadaha African Asian language ku soo dhawaada qaybta ugu dambaysa mawduuceena oo ah macluumaad iyo faahfaahin kala duwan oo ku saabsan jasiiradda Soqatra caasimada Soqatra waa magaalada Xadibo Soqatra waxaa hoos imaada jasiirado yaryar oo kala ah Darsa Samxa Cabdilkuuri Siyaal Cabdilkuuri Siyaal Soqatra jasiiraddan waxaa lagu magacaabaa jasiiradda cajaa'ibta
waxaa ku yaalla geeda aanan ku oolin meel kale oo caalamka oo dhanna sidoo kale waxaa ku nool duurjoog kala duwan shimbiro aanan laga helaynin meel kale oo caalamka waxaa la diiwaan geliyey in 850 nooc oo geedo kala duwan ay ku yaalaan Socotra 270 ka mid aanan laga helaynin meel kale oo caalamka ah waxaa kaloo jasiiradda ku yaala 10 nooc oo dhir ah oo qarka u saaran inay dabar go'aan meel kalena lagama helo caalamka oo dhan geedkan aad sawirkiisa daawanaysaan waxaa lagu magacaabaa geedka dhiigga walaalaha meel kale caalamka lagama helo keliya Socotra ayuu ku yaalaa waxaa ku nool jasiiradda ilaa 179 nooc oo shimbiro ah oo intooda badan aanan laga helin meel kale caalamka waxaa ka mid ah shimbirka alhaasija wuxuuna leeyahay cod aad u macaan oo dhagaha soo jiidanayo iyo noocyo xunshooyin gorgor kala duwan ah heerkulka jasiiradda waa mid iska dhexdhexaada una badan wax yar dhinaca kulaylka 27 ilaa 30 digrii inta u dhaxaysay darajadu gaartaa dhanka qaabka dhulka ama waxa lagu magacaabo tadaariis jasiiraddu waxay leedahay dhul kala duwan haddii ay noqoto dhinaca buuraha bannaanada togaga waaweyn sida idiin muuqato sawirkan waa tog ama bohol ku taalo Socotra 2008 jasiiradda Socotra waxaa lagu daray meelaha lagu magacaabo dhaqanka ama taariikhda caalamiga ah waxaana diiwaan geliyey hay'adda UNESCO waxaana lagu magacaabay meelaha adduunka ugu yaabka badan 2010 jariidada New York Times ayaa ku tilmaantay jasiiradda Socotra inay tahay jasiiradda caalamka ugu quruxda badan uguna yaabka badan wixii ka horeeyay 2013 jasiiradda Socotra waxaa lagu xisaabin jiray inay maamul ahaan raacsan tahay gobolka Xadramawt ee Yemen laakiin taariikhdaas ayay noqotay gobol goonidiisa u taagan waa marka laga hadlayo dhanka Yemen dadka ku nool Socotra waxay adeegsadaan dekedda magaalada Mukalla ee gobolka Xadramawt ee Yemen oo ah meesha ugu dhow bariga Yemen oo u jirta 300 kiiloomitir safar qaadanaya